wararka aan ka helayno deegaan lagu magacaabo xaluula oo hoos yimaada degmada warshik ee gobolka shabeellada dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay xalay ay dilwadareed ay ugu geysteen dad isku qoys ahaa rag hubaysan ayaa waxa ay risaas ay ku fureen goob ay ku sugnaayeen dad isku qoys ahaa deegaanka xaluula oo hoos yimaada degmada warshik ee gobolka shabeelada dhexe dilwadareedka loogu geystay tuulada xaluula ee hoos timaada degmada warshikh ee gobolka shabeellada dhexe allaha u naxariistay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray safiya sheekh abuukar sheekh cabdiraxmaan aayadeed oo lagu magacaabi jiray sangaabo maxamuud xuseen iyo walaalkeed abuukar iidow kaasi oo da-diisa lagu qiyaasay toban sano iyadoo dilka kadibna ay goobta ay ka baxsadeen raggii hubaysnaa ee dilwadareedka geystay wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dilkan xalay ka dhacay deegaanka lagu magacaabo xaluula uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo horay halkaasi ugu dhacay dilaalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa waayadii dambe waxa ay kusoo badanayeen deegaanada ka tirsan gobolka shabeellada dhexe maamulka degmada warsheik iyo kan gobolka shabeelada dhexe ilaa weli kama hadlin dilwadeeraadii xale ka dhacay tuulada xaluula oo hoos timaayo degmada warsheik ee gobolka shabeelada dhexe waxaana la sugi doonaa qaabka ay u wajihi doonaan maamulka degmada warsheik iyo kan gobolka shabeelada dhexe maadaama mudooyinkii ugu dambeysay shabeellada dhexe ee aheyda meel si weyn ay ugu dagaalamayeen maleeshiya beeleedo wadadega deegaanadaase deeq maclijiino jeky